Hey guys, assalamu alaikum. Welcome back to our YouTube channel. Magacaygu waa Aisha. YouTube channelkayga waa Alisha's family. Hada YouTube-ka ku cusub tahay, subscribe, like and share sidoo kale ha iloobin. Hadii hore noo la joogtin soo dhawow, like saar and then share with your friends. YouTube-ku waxa ka maqnaa 3 weeks waa mashquula ahayd. So maanta video idin wada seetiin xaaladiina ka waran caafimaadkiina. So video waxaan wadaa maanta ilmaha iskuul ku laabanooyin. So waxaan rabaa waa soo adeegay, so waxaan rabaa inaan video ku saabsan cleaning fridge-ka iyo san u kala organize gareeyay, san u hagaajiyay inaan idin la wadaago insha Allah. So daawasho wacan. So mask ya wajiga marsanaya is like normal mask. I jeclahay ina wajiga marsado, wajigu nadiif iga dhiga. So ana I have oil face aleeyahay. So hadii marsan waayo every week laba mar ama hal mar wajigeega saliid and nabray wax yar u yeelana because of saliid aan leeyahay. So insha Allah before aan jikada gelino hagaajiska aan galin oo cleaning ka galin. So waxa raba musqushan ku jira oo waxa raba ina marsado mask ka sa marsanoya. Marka insha Allah hadii YouTube-ka ku cusub tahay sidoo kale share ah iloobin oo subscribe noo saar insha Allah. Waxa ku socona wadadii aku gal leen he 3,000 subscribers. So insha Allah waxa rajeynaa ina video gaane 3,000 ku galno. So marka insha Allah waxa raba dad badan wax ii soo sheegeen oo Snapchat-ka kamida oo fanskeega ah oo ii raahdeen waxa ka soo hadasha immigration Canada sa lagu imaado. So waxa suubiyay so jikada soo gale, jikada markan soo galay maxaa la dhahaa fridge-ka ka soo dhaxbixinaya alaabtii because waxa raba inaa kala hagaajiyo. Marka hooyo tahayna waxa fiican oo ilmaha iskuulku aadooyin inaa maxaa la yiraahdaa shay kasta meel aad ku ogaatid, hadii ku ogaan weysid maskaxda ku wareeraysa maalin bal waxa noqonaysa inaad daahdid iskuulka, daahdid cunigaaga aad geynaysid, in maxaa la yiraahdaa aad sa u wareeganaysid, ilmihii cunto fiican aad siin weysid. So marka wadamada qurbaha ku nool nahay waa iska ogtihiin inta qurbaha ku nool. Marka insha Allah fridge ka soo hagaajiyay, waxaan ka soo bixiyay dhammaan alaabta dhan ka soo saaray. So fridge ka soo dhaxa kadibna maxaa la yiraahdaa alaab yani waxyaalihi kalaan soo iibiyay aan ku hagaajina insha Allah. Ya marka insha Allah la socdo wanaagsan. So hadda fridge ka soo nadiifiyay, saas ka soo dhiga, soo dhan kaliina ka soo dhiga. Saas oo soo nadiifiyay, nadaafadana way fiican tahay in fridge-ku wiiga hal mar la iska nadiifiyo. Is frozen, I need your help, cause people always let me down, I'm losing all my air right now, I'm suffocating, I might drown, I need your help, I don't wanna fight no more, I don't wanna fight this war, oh na na, oh na. Alaabti waa soo dhaqay, waaka waa waxyaalihii fridge-ka lagu hagaajinayay dhammaantood aan ka soo saaray, waa kuwan waa soo hagaajiyay, waa soo nadiifiyay. Maxaa la dhahaa saanayn kusoo baxeen alaabtii oo nadaafadsan oo nadiifsan. Yaa halkaanayda waa anaa ku joogo alaabti markaan soo dhaqay because waxaa rabaa inaa isla markii waxaa rabaa inaa ku celiyo, waa iska mashquul sana. So marka waa tirtirooya saa qoyaanka aagan qalajiyo, ilmaha meeshan joogaan waa lasii hadlooya waryaa daakan warkana taabanin aan ku hayaa because video iyo ciyaal waa ogsanaan kartiin yani dhibaatada laga soo maraayo.
yeah mark inshallah in wa kan markaan barada jiidan kamaradaha jiidan stop gray adoya mark inshallah hada youtube key ku subtaa subscribe tahay lowin horno waxa idin ku sheegay in barnaamijka soo wado oo sida lagu iman laha canada dad badan iga soo cusub gar ahaan ashaabta snapchat ka zaaide isoo weediyan ee gabdhaha badan oo somali joogo oo iga soo weediyay ahay inshallah wa ina waxyaala badan soo suubiya akhbaar soo ogaada kadib soo deyn kara because ana waxba ogeyn in iska soo dhaxdhigo iska hadlo ma ahan mark inshallah in saala saada en marka waakan ilmaha en cabitaanadii ay qaadan lahaayeen oo yogurtayaashi wixii qaadan lahaayeen oo dhan alaabtaas waxa ka soo iibi Amazon ka soo iibsanay ka dalbade oo yaacna lagu kala organize garay wixii cabitaan wixii yogurt wixii oo maxaa la yiraahdo wixii ilmaha cabaayeen iskuul qaadanayeen dhan aan ku habeeya marka saas oo hagaajinaya en wax dhana ma soo duubin because hata soo duubo saacadaha way ugu dheeraanayaan oo taas ahaanan yaani badana soo duubin soo ka waxaan soo duuboon cabitaanka aan organize gareynayo iyo gartaga soo waa arkaysin fridge marka suuq soo baxo insha Allah daasho aan insha Allah I hope ina fiicantihiin I hope everybody is good insha Allah ilaahay ha caafiyo dhammaan inta hanuusan intan oolaad haysan ilaahay oolaadaha u barkeeyo inta haysan ilaahay oolaad qeyr qabto oo yaacni diinta islaamka gacantooda mid ku haystaan ilaaha ka dhigo insha Allah waxa la yiraahdaayay in isku duceyno way tahay Soomaahan yaa insha Allah fridge ka saano ku soo baxay saano u hagaajiyay saano qatar u soo noqday marka insha Allah sometimes was ka fiican tahay in la iska habeeyo yani wax walba ba sa meeshad ku ogeyd ina ugu dagtid wallahi hadii gaar ahaan wadamada la joogo hadii maxaa la yiraahdaa wax walba ay ku hagaags yani aad meesh yani meel loo trigger ugu tagi weesid maskaxda ku wareereeso adoo dhana isku buuqaysa stress marka waa wanaagsan tahay ina yani xitaa hada awoodi karin inta aad haysatid ina kala hagaajisatid intaasa in yar qurux badan ku soo baxaysa insha Allah hada youtube ka cusub hadii youtube ka ku cusub tahay subscribe tahay loobin hadii hore noola joogtana share tahay loobin video gan video wixiga waxa kulmeena anaga caafimaad qabna bashbashi barwaaqo bye see you next video insha Allah